السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادوينك سلوا هذا برنامج كSP Channel برنامج كمان تنا إيش سنجديوه أنا قوي مكوي. أنت إيش سنجديوه وادن كمريكان كقبل كفرمانت استوديا إSP Channel. دادوينو برنامج كنقولك سينهاين إيميك سابسنجا جنرال حسين مهدي فكالة. أنا أي جنرال يالك سومالي بنتو جنرال كميت إيه. أنا كترسني هو قدلك سوماليا. أفرين اندروي مدحوينها ودن كسوماليا محمد عبد الله فرماجو. دادوينو هدنا كسلوا هذا فرنتي جنرالك. بسم الله الرحمن الرحيم وحان سلام يا مسلمين تا ايان سلام يا وحان سلام يا سومالي وين ايان سلام يا وحان سلام يا انت دكسيلي انت اسكولي ايان سلام يا سلام كدب وحان سلام يا مدحوين محمد عبد الله فرماجو ايان سلام يا سلام كسو قوذي كشك ايا لابتا ايان سلام يا سلام تاسو اه سلام تاسو اه سلام كسو قدي كشك إيا لابتو أحنا أنبي ديسان والال نمذا إيو كالقعيلك أي كجرتا إيان سلام يا سلام تاسو أنيغو جيدو ديدا أي تهي وحان أحي نين كاترسان إيدن كا فدرالك حيوغ دالك سوماليا أفرتان إيو سدحاد دوكسي أفرتان إيو سدحاد كسمايو قيبتا أفرتان إيو سدحاد كسمايو أيام كجرا وحان أد وشيغا يا مدحوينها محمد عبد الله فرماجة وحان وشيغا يا إن أن كو أدلنا هاي ماشاسي أد أن أوغو أدلنا سيفي أن أي أرنتاين أي ميل أي أسالين سأن نجرين وحان أهي نين أسو شقيي قرنكا دولد محمد سياد باري مارن قود ما أسو شقيي وحان أها نين كاترسان إيدن كحوق دالكا سوماليا قود كاترسان بان أها وحان أسو شقيي تدواتن إيا لحد أيا إيدن ككبيري إيد كيغو حوكب اللابنا صدن إيو صدة iyo ka bilaabanaya waxaan galay dagaaladii 77 ka ayaan ka qayb galay waxaan magaceena noqday markaan ku soo dagaalay muddo aan soo shaqeynay waxaan magaceena noqday hamba guday dadkii la yiraahdo ka soo haray ayaan ka noqday meeshaas muddooyin badan ayaan ka maqnaa ciidanka aan ka maqnaay banaanka aan iska joogay hadda waxaa leegu wacay dadkaygi aan walaalahayga ahaa ayaa wacay inaan ciidankayga aan tababaro federaalka inaan tababar ayaa la ii keenay حمر إيميلها سكالان دور كاس اسكاقا جريا بوحال إي كان إنام تاببارو عيدن كاس بيشا بنتو وحان لكل مي إنان إهين غار حام بيشا بنتو آنان إهين أي نقون دون تفدرال فدرال حانا إيان أتبا بقليي وا تاببري تاببركي وحان كوحاري عيدن كاسي كو وحان كوحاري ميل إيراح مارينو بدا غار كيدا كسمايو وحا أسوريقني ميل إيراحو جامعادا jaamacadda u soo wareeg jaamacadda markan u soo wareegnay anagoo joogno muddo intaas aan ciidankii tababaraya bixitooyinkeed iyo waxay aan siinayaa simaraayidka aan sumaraayid anoo siinayo tababarka aad u bixinay ayaa waxa noo yimid nimin kenyati ah kenyati markay noo imaadeen kenyati waxay isku dayeen inay imtixaan naga qaadaan imtixaan bay iga qaadeen imtixaankii si fiican baan ugu guuleystay waxa aad iigu kabnaa nin la yiraahdo warfa ayaa iigu kabnaa si fiican ila shaqeynayay waxa meeshii ka soo baxay وحيالة بدن قرح يا ماشي ناقر داي قرح مركي نقب صدي وان كلاجو أي أنا قول لك كلا وضع يا لي قاضي اللي جيي حمر الحمد لله الحمد لله الحمد لله إلهي وسوء في نكان حد ما أنت الصعود أيان أهي ولما مركان إما ذي ماشي وحن أمد مال لك على الدفع يعني أمد دكسي وحن نقول نقضي دكسي أنجرن أيو نقضي waxa hadda haadirkan u taaganahay inka meesha ay taaganta laba beelad ayaa kala qaybsatay beesha bentu beesha leley hal nin meel uu ka haasta meesha ku jirana male waxa noloshay marka hore inay federaal ay tahay federaalna waxa way waxa wada qaybsi weyn waxa wada qaybsigaas kuma jirno kuma jiraan beesha bentu kuma jirto waxana kuma laha meeshas waxana kuma haysa taliya dugsi kama aha taliya qayb kama aha taliya urur kama aha sida aawadeed waxaan u sheegayaa maxamed abdullahi farmaajo walaal madax weynaha guud hadda tahay waxaan aad ku soo dhoweyneyna aad kugu soo dhoweyneyna inaa waxaas aad wax naaga qabad doontaan waxaan aad ugu dhaliilsanahay aad u dhaliilsanahay arinta meesha ay ka taalo dugsigaas uu dhac yaalo ama meesha ay dhaxdaal arin korokuteen ay tahay mid la qaadan kara ma aha intaas waxaan sugeyna intaas aanu abrunahay saddex sano mareyna waxaanu abrunahay waxa noo iman doona qarana noo iman doona abrunahay qaranku waa sugeyna ilaa saacadan qaran sugaanahay haddaad ninkii qaranka نقول لها إلهي كادقي محمد عبد الله فرماجو وحن رجينينا أرمكاس إنا وحن ناقا خبان دونتا السلام عليكم ورحمة الله كل ما ينبضي يا مدحوينها إن أسديقي جرنال كفرينتس إذن كان أو أيان سومالي بانتو أو نكترسين هو قدالك سوماليا إن إباتوين فربادان إيو مغالدا كسماي يوكوكوان سيدي جرنال كدو أسشيقي سدح سنة
أي ما يكجرنا ديبو توبر يا سدح سنة كجران سيدي رنتي هرت عيدن أو سدح سنة توبر كجراو هرت هوري ما يشيكنا عيدن كان نابتي إيو آيان أو سنشو بينيو أو تنتيو جرير أتا إن أيغا مركز ساس درتية أوليس لانسارو يو إلان عيدن كان انتي سدح سنة توبر اسم مغالدة كسماي إن كجر حيدس انتسو عيدن أيا هيديو كغالن وانا توبر كسك بهن لكن ايغا ولي ماي كجرانا توبر ايدن كان يا ميل فضويه مارك ان نيد لك ديلو الين حدي هيدا ايدن لك شينو لا توبرو كبحاين لك شينو لا توبرو كبحاين الين مركي كلا نيد كا ديمداس ما اس دحاس ددكان ول مكي هاينا ايميلن ان اسك تب شيكده حدي لفيريو ساس وي مارك كلي مدحوينا سدي امباديو ودان كا سومالي حد لندوردي محمد عبد الله فرماجو جنرال كا ان دوش سيفيل اس ان ديغي ايدن كان gego tootiga iyo ankajir iyo meelan ka dhigay guro saddexda san iyo meelan ka jiran oo tawbar la ka jaawareeriyo iyo hal guro lansiino bantu ahaan in uleyska iyo lansaarayo generalka hadalshay may kala ka jiraayay in uso kimad ahaay geesiyalka oo dalka san dagaaltimin 77 kii oo etiopiyanka dibiyeen sidii runtii generalka booskan had uso taaganyo hadii maanta nin oo sanshad dhowbanyo oo tintis jilaa ah hadii booski generalka geeg roogaynan sidii runtii sidii geeg generalkan Hussein aya sidii runtii ninkaas ma ahaada lahayna ninkaas geeg lama gudag may ahaada lahayay nin garaad diyal oo garabka insaarayn oo baabur atna ka dareer iyo nagada lahayay bal laakiin ninkan geeg may ules lansaaroye naabti us aya oo bantu us aya iyo geeg ules lansaaroyo geegana ninkan wadanka Soomaaliya may ka lahayay mudnaan gaar in us la siiyo sababta ninkan may ahaayay nin oo wadanka Soomaaliya san helgami oo Itoobiyaanka luqtiyo walka deysi ya ahaay laakiin geega may dhiday nasiib daro in geega ninkii san helgami in uso geega la tokoro oo ules la saaro oo generalyal oo baadil ka sheeney in futuur cad iyo ku socodan ninkii wadanka san helgamina in lugaayo taas oo geegana kamid ata xuquuq iyo takoorka Soomaali bantu la kahaayo ciidanka Soomaali bantu da ayan oo ka tirsan yahay hoga dalka Soomaaliya sida runtii saddexdan sano oo iyo tawbar la ka jahwareeriyay oo Nederland ka dilooyo hadii mar hore iyo la tawbarneen oo la qalabayneen sida runtii dalka iyo dadka ba ciidankan wal iyo antara lahaayeen ciidankan ee magaalada Kismaayo roogan maalin kasta iyo maysa deeroytay dhibaatooyin far badan iyo gumeysi la kahaayay dadsho jubada hoos iyo jubada dhexe oo geegana wal iyo inay qowdo korayn oo ules hoogle la kahaayay oo uleskana lansaari gaabki iyo markas ayan in iyo jirir ayan oo sansho weyn dartiyo lansaaroy ulesyalkan oo far badan oo geega lan rabayna in ayaga dadsho wal antaran oo dalkana wal antaran lan rabayna oo sidii hore Soomaali Haiti in wili dareerta wadanka Soomaaliya iyo hadda may ka jirta awaar xun awaartas meel indirna male wadanka Soomaaliya gudaashay qof kasta da Soomaali ay may ka jiraa ololo sidii dadkas awaarta lanka bi lahayay jubad hoose iyo jubada dhexe iyo naftarsho ba awaarta diirti dadkas dhibaataysan yahay oo jubad hoose iyo jubada dhexe geega hataa hadii hay'ad samafal ama dadka walaalasho wal diirsiin raban iyo wal diirsi korayn oo na ka jiraan gumeys dadka gumeysiga geega ka bi lahayay waa ciidankan oo Soomaali bantudu ayan oo ka tirsan yahay hoga dalka Soomaaliya oo ngargar lahayn dadsho iyo geega may la kahayay ules oo 88 in bilaarin oo na lan rabayna in ay korba san kahan dawladda Soomaaliya ka jirta iyo meel ka tilmaamo in ay at democratic inkastoo lan diirno qof iyo codshe bal laakiin meel ka tilmaamo ama in ay nagato democratic democratic na maana shee maywa qof kasta oo wadanka san dhalade in uu xaqi u sukalay in uu ska halo ciidanka markii la soo biyo meelan baahanyay qol kasta ama reer kasta in ciidankaas dhatsa ka dhacmo wadan ciidanka in la ku weelo iska dhaaf ma ee ina dad gaar la iska dhaxmuuqdan dadkii kalna culays in la saaro democratic na macnaheysa saas ma ee hada wafd hadii magaalada Kismaayo kooyan may la tusay ciidanka Soomaali bantu oo na lan tusay markas in la suubiyoy macna ama ciidan Soomaali bantu in la tawbaroy saas lan tusay bal laakiin ciidankii yahdana may la kahaayay culays hoogle oo balan rabayna in iyo banaanka sabaxan oo dhanka federaalka hadii la dhaho iyo ciidanka sada taagaran ka haysadayna dhanka maamul gobol hadii la dhaho taagaran ka haysadayna ciidankan saddex sano magaalada Kismaayo dibo iyo onka jiran minshaar toosan oo hadii la tilmaamo kor iyo qaadooyin ma jira ciidankan ma ayna ciidan family iyo caruur ka hariiryan haday inta ciidanka iyo onagana may ahayna dad shaqaysado bal laakin inta iyo la kasaxareey geega may la dhahay ciidan federaal atan federaalkii war ma ka hayo
maamul goboleeda warmak hay eedinkii amay nagaday eedin oo la dayaci oo faro la ka qaadi saddexdan sano tawbarka ka jiran hal eedin geego qorol si ma jiro may la dhahay hadii isin qoro rabtan dadkin hasin gadan un qoro masin hayn isin federaalka anti sinjeen dhiti marka sidii runtii taasna may kamid atay taqorki geego Soomaali bantu la ka hayo inta soo eedin iyo geego heediyo tawbarka galeen wana ska bahan oo geego luhuway bal laakin ayaga may nagadeena eedin oo ules hoog le la saari oon lan fadayna in iyo geega samuuqdan lan rabayna Soomaali bantu di geega la fadooy in iyo samuuqan oo la qariyo la fadooy oo jubada hoos iyo jubada dhexe dadkasna dad yar ma ah may degayna goobayn sa kabilaw illa saaku kujay jubada hoos iyo jubada dhexe Soomaali bantu degayaan hal la mugood oo geega dhaxal ahaan us beer meel san kalay ama geed inba meel an kalay sida runtii ma jira beerar gadadi ahay iyo geed inbi gadadi ahay iyo may fadooyo iyo geed inba abooga keen dhaafi ama beer abooga keen dhaafi oo dhaxal ahaan an haysat iyo lambaahay ma jira hal la mugood oo meelas dhaxal ahaan ama asal ahaan meelas oo deganay ma jira dadka saas an badan yang iyo geega may la fadooye la qariyo marka taasna ma anfacaso kulli aragana madaxweynahan useeb oo wadanka Soomaaliya hadda lan dooraday adaalad daradan xuquuqan taqoorkan Soomaali bantu lu ku wada hadii us walka qabado kulli aragana marka dadweynuhu barnaamijka uu geegsiin hayn higiya ka agay barnaamijkan is sin jeediyay anagu ee mukuy intan is sin jeediyay wadanka Mareykanka gobolka Vermont studio SP channel marka aya san oo kala wada ku wada kulmo doon hadii Ilaahay dhaho sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Seki hilma me rafat isomar nivo oksinya Seki hilma me dekani weli kejiran oksinya Seki hilma me